كرة وراكسة كسرة بدا برانج كان نحوغا دونا دا ايه كسوك تبنو وربحنا الدبلوماسات دا ايه عالم كدقل كستا حوك دا نقيبت وحان كسوك تبنو نا دقال كده قرعي إسرائيل يو لبنان يو دو مركي قورو يسي اسكور ما دياد توسكا ايه إسرائيل يو لبنان ايه كلو قياشان عيدا مدا ادلك لبنان او دقال توس او دحمر ايو يو برايك وقودو واقاي ان عالم دو ايه موجنايا نسي توس دقال كان ايه كلو قيالانايا ايران يو حلفة ديدا وحونا كودو واقاي هيق بوحدا او عيدا مدا سأو قليي ايه إسرائيل او كاق قوضي ودمدا درس كلا لدقاق بحسن ايه كسو عدالاق سو بلابا مصر اردن يبن قدر عراق سوريا لبنان يو تونوزيا يو معلومات كلا او ديار قروبا وعسيح وقيزان ايه اسكود عيدا او دحايا إسرائيل يو لبنان ايه حدوداها كسو عدا تان يو مركو قرحي دقالك او دحايا إسرائيل يو كعايس كعابنت فلسطينينتا وعايس عوتي كنتالادا غوزكوسكا او دحايا وركا حزب الله ايه إسرائيل سيك الساعة تمانتا او كوباقناد مالنتا تضباد وحاسوين اوكر دا اسكور مادية دا حدودا وكسو عسبونا دا لبنان عيد بدا لبنان ايه سيدو كل اموق دي انه كل قويا لنا يان علا دا كده كا إسرائيل يوغو اوغدقا يباكسك مامولك إسرائيل ايه قداها لبنان وعيشا كان عيد بدا قلب كسيدا ايه لبنان ان مدافع ايس ويدار سدين عيد بدا إسرائيل وعنا وراك السوبة حيا ايشا كيان ان افر قف اوريدا ايه كل انتان اسكور ماد توسا ومتكو بن سعودي او دحي عيد بدا إسرائيل يكو لبنان تعدى كل مركة الله ايغو كلان تحيي سادة او دحيس إسرائيل يوكو عا فلسطينين تا ايس مرواغا ايه دادال كدبلوماسي داد اللو دوني يي ان إسرائيلين تا ايه قبسدين كوعدة حماس لسيدا ايو مدحوناه دالك تورك اردوغان ايه شاقي ان دولد ديسا اي حدير لسامايسي حماس ايه إسرائيل ايه دو رادين اسا سيدين تا الهايست ياشا بزوحو كدو واجي يي عقبداه ريقل بيهتكا افياكا تلسك دحايا مريكا ايه شاقي ان عيد بدا دالكيس ايه كسوغان قبل كوداني عيشة كوهيان كوحا حول فضلاء إيران كواس او بضان تاي إن فرمو عصب اي كفران تقالك هول قلق اي دادك أقصى اي بلابين كوهايس كعابيتا فلسطينين تاي كدن كا إسرائيل أفياقة تلسك مرايقك باريق دحا اي اوشاقي جرد نيسويق اي كسو بحدا مرايقك وحان لسو عنا قبل كوداني على مدى موجين اي ان كوهاني اي كفي كريان ان اي كفا ايديستان علاد داني اما اي قلان قاب هرسيد اي انو سيف دو دقالكني سابتا اوغاد وعن وحكا بدلني موقف كيغا وعن هيغن لقليع عيد مدى مرايقا كي حلو فديسا وقيا دفاع مرايقا كي يقود واقعي عيد مع السبق ديريا ومرايقا وقبل كأدري واشوطان اي سيدوك لو حيبلان قادي ان اي سراء قادي دون تصهيد قلبك رساسة اي سيدوك لأقبك عيد مدى اي سينسو إسرائيل نعيم قسام كحيقاك حقيا كود ايروك حزب الله اي لبنان اي حقيقية جمعيه ان اي سبق دقود دياريين ان اي كسور جيستان إسرائيل marka loo baahdo isagoo uga digay sidoo kale wadamada Mareykanka hoggaaminaya inaysan u sheegi karin Hezbollah inaysan faragelin halgalka dadka Aqsa ee iscaabinta Falastiiniinta qasam wuxuu ku macneeyay in Hezbollah garanayso waajibaadkeeda ku aadan arinta Falastiin ayna qayb ka qaadan doonto sida Israa'il looga hortagi lahaa qorsheeda hadalkani ee qasam ayaa yimi intii lagu guda jiray banaanbax ballaadhan oo uu Hezbollah u eelamiyay koonfurta Beirut حسن نصر الله ايان وليك هادال حلقل كان ايه دادغاق اسكا عابنت ايه حماس ايه بلو داي سبتدي لسو دافاي جمعي نصر الله وحولا كل ماي مكيلة دا بيروت وزيرك ارمان دباد ايران حسين امير عبدالله ساقو شاقي ان دنبياد اسرائيل ايه كدكا فلسطين ايه جوابكي هلي دوانان حلفة دا تهران ايه قبلكا كنالك المنار ايه حزب الله ايه شاقي ان واحد عايد قيماء ايه اسرائيل ايه هايين ان السود وادين تربيقا ايه كلا جبينتا مملكة اسرائيل iyo iskor maadiyo toos oo lagu soo jiiday kadib duqeymaha ee Israa'il ay ku beegsatay gudaha ee Lubnaan afayag oo hadlay taliska Mareykanka ee bariga dhexe wuxuu diiday inuu daah ka qaado talabooyin ilaalineed ee gaarka ah ama hawlgallada ee Mareykanku u qorsheeyay laakiin wuxuu cusboonaysiiyay walaaca dalkiisa ee ku aadan in kooxa ay taa karto Iran ee calaamado u muuqdaan in si toos ay u kordhinayaan dagaalka dhanka Israa'il waxaan si wadaynaa inaan qaadno talabooyin ku aboon si aan u sugno ammaanka shaqalaha militariga Mareykanka ayuu sidoo kale intaa ku daray kadib hadalladani ee taliska dhexe ee Mareykanka sidoo kale wasiirka difaaca Yuhuudda ayaa yidhi Iran Hezbollah iyo Hamas waa hal ciidan tirana waa dal lacagta bixisa ee siisa iftiinka cagaaran isagoo intaa ku daray cadowgayaga waa Hamas waxaana ku raaxaysanayaan taageerada Iran sidoo kale dhankiisa xogeyaha difaaca Mareykanka Lord Austin
wuxuu sheegay in taageerada Mareykanka Israa'iil ay tahay mid adag isla markaasna Washington ay xaqiijin doonto in Israa'iil ay hesho waxay u baahan tahay si ay isu difaacdo wuxuuna intaa ku daray in Mareykanku uu xoojinayo diyaaradaha dagaalka ee ku sugan Bariga Dhexe iyo in wasaaradda difaaca Mareykanku ay si buuxda ugu diyaar garowday inay geyso hanti military oo dheeri ah haddii loo baahdo dhinaca kale duqeymaha xagga cirka ee jimcihii Israa'iil ay ka geysatay xadka Lubnaan wariye sawirqaadaha oo ka tirsan wakaaladda wararka Reuters ayaa duqeymaha Israa'iil ku dhaawacmay sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Lubnaan saddex wariye oo kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay mudaharaadyo ayaa ka dhacay magaalooyin badan oo carabta ah sida Masar Urdun oo heshiis nabadeed kula jiray maamulka Yuhuudda dhinaca kale Yemen Qatar Ciraaq Siriya Lubnaan iyo Tunuusiya ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay jimcihii dadbaxyo aad u ballaadhan iyadoo cirka sii galayso cabsida baahsan ee Mareykanka iyo Israa'iil ku lug lahaanshaha kooxaha ay taageerto Iiraan dagaalka Falastiin iyo Israa'iil iyo sidoo kale duulaanka dhulka ee Israa'iil ee qorshaysay oo si weyn loo sugayo xoghaya difaaca Mareykanka Lord Austin ayaa booqday Israa'iil isagoo wacad ku maray inuu taageerayo Israa'iil halka xoghaya arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu gaadhay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii shalay uu ka sugnaa sidoo kale Israa'iil oo uga dhawaaqay taageerada Israa'iil dhankiisa ra'iisul wasaaraha ee Yuhuudda ayaa sii xoojiyay hadaladiisa ee ka dhanka bartilmaameedsiga dadka rayidka ee Falastiiniinta isagoo wacad ku maray in guud ahaan uu dhulka la simi doono goobaha ay ku sugan yihiin ururka Xamaas hadaladiisa ugu dambeeyay wuxuu sheegay qof walba wuu ogyahay inaanu u dagaalamayno waddanka hooyo waxaan u dagaalamaynaa ilbaxnimo kale isagoo raaciyay waxaan burburin doonaa Xamaas laakiin waxay qaadan doontaa waqti dheer iyadoo ay cadayn buuxda u tahay colaadda Israa'iil iyo wadamada dariska la'a golaha amniga qaranka Israa'iil ayaa kordhiyey digniinta safarka ee Urdun iyo sidoo kale dhinaca Sinai ee Masar oo ay ku jiraan aagga xeebta iyadoo sheegtay Israa'iil in heerka la digniinta ay gaarsiisay darajada saddexaad waxay kula talisay Israa'iiliyiinta inay ka fogaadaan safarada aan loo baahnayn ee gobolladaasi dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amar Cabdulaahi ayaa u safray dalka Suuriya kadib markii la sheegay in halkaas uga baaqsaday weeraro duqeymaha oo shalay ay ku qaaday Israa'iil wuxuuna halkaas kula kulmay dhigiisa ee dalka Suuriya Faisal Magtaadi sida sheegta wakaaladda wararka Suuriya ee Sana dhinaca kale Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in 15 muwaadiniin oo Faransiiska u dhashay lagu dilay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin qaar kalena lagu dhaawacay sida sheegta wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska dadaalka lagu doonayo in gargaar bini'aadnimo la gaadhsiiyo Gaza ayaa ahayd mid aad u adag waxaa lagu warramayaa in dagaalku uu sii adkaynayo furitaanka marinada ee gargaarka bini'aadnimada ee la gaadhsiinayo dadka ku go'doonsan Gaza xoghaya arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa shir jaraa'id oo la yeeshay ra'iisul wasaaraha ee dalka Qatar wuxuu sheegay waxaan ognahay xaaladda bini'aadnimo ee taagan waxaana si fiican ula shaqaynaynaa la hawlgalayaasheena oo ay ku jirto Qatar si loo helo gargaar kuwa u baahan